warkii oo dhammaystiran. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qayre ayaa kulliisa wasiirada waxa magaalada Kismaayo xarunta ku meel gaarka maamulka Jubbaland maanta ay kula kulmeen golaha wasiirada ee maamul goboleedka Jubbaland, iyadoo dhanka kalena ra'iisul wasaaraha iyo wasiiradu ay u dhaqaaqeen inay soo indhaindheeyaan sida ay u shaqeynayso dekedda weyn ee magaalada Kismaayo. warbixinta warkani waxaa inooga soo diray xarunta ku meel gaarka ee Jubbaland ee Kismaayo wariyaheena Maxamuud Axmed Warsame. iyadoo xalay magaalada Kismaayo ku hoydeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo ay weheliyaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo ku-xogeenkiisa ayaa subaxnimadii hore ee saaki waxaa ka bilowday guriga martida ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo ah goobta uu ka dhacay shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. kulamo gaargaar ah oo ay yeelanayaan wasiirada dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. kadib markii uu amray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre si ay u wadaagaan xogaha ka dhexeeya wasaaradahaasi. waxaan idin kugu imid dadka in aan golaha wasiirada u sheego in wasiir walba uu la kulmo wasiirka dhigiisa muddo 45 daqiiqa inta shirka golaha wasiiradu aanu bilaabin kahor, oo aad isxog wareysataan, ka wada hadashaan qaabka loo shaqayn karo, shaqada sida loo dardargelin karo. wasiirada dowladda Jubbaland waxaan ku codsanayaa inaad ku sheegtaan wasiirada dowladda federaalka waxa aad rabtaan inay qabtaan, qaabka aad rabtaan in laydinla shaqeeyo, waxa aad ka firanaysaan. labada wasiirna waxaan dhinac walba ka firanayaa inaad ka wada hadashaan sida dalka laysugu soo dhaweyn lahaa, qaabka ugu fudud oo dalka iyo ummadda Soomaaliyeed laysugu soo dhaweyn karo waa shaqada, inaad shaqa ka wada shaqeysaan, shaqa ka wada dhexeysa ummadda Soomaaliyeed. imaadanka halkan aan idiin imid waa tusaale ka turjumayaa dalka in la wada leeyahay, dowladda federaalka wasiiradeedu inay u shaqeeyaan shacabka Soomaaliyeed oo idiin meel walba ay joogaan. kulamadaasi kadib ayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe waxa ay kormeer ku tageen degedda caalamiga ee magaalada Kismaayo, taasi oo ay u tageen indhaindheyn ku aadan baahida degedda Kismaayo iyo sidoo kale hanaanka shaqo ee degedda magaalada Kismaayo ka soconaya. ugu horeyna waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe, isagoona ra'iisul wasaare Khayre uga warbixiyey baahida degedda iyo howlaha shaqo ee ka socda degeddani. waa degedda Kismaayo waxaan dhex joogno masaaxa dheer bay leedahay, shaqadeedana waad arkaysaa waa waqtiga aadna badxiran, markay furantaa laftiga calaacal kuma fiicna, waa shaqadeed aad ma waxaysan tuulo uu jiraaya Kismaayo iyo degeddeeda iyo xoolaha ka laba socda. innaga kuu macalina shaqaaleedu waa ku intana ka shaqaynaysaa intaan soo maray aad buu yaryahay shaqaalo, waxaana keenaya shaqada degeddu aad u yaryo maraakiib ku jirta oo kuwan oo kuwa dowladii ciidanka Soomaalida xaalaha qarxaan ay ku jiraan, laakiin hadda aanu samayno sarfeey oo hadda lagu maqay aan jawaabtooda isweydiin aan iska bixinan aan jeeyno. waa asad ay Soomaalidu leedahay, waa wax hoos yimaada maamulka federaalka xilligii la gaaray iyo sidii la gaaray qaabkii looga shaqeynaya wax dowladda u tahay salaam. intaasi kadib ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa madaxda Jubbaland u xaqiijiyey in ay la shaqeyn doonto dowladda dhexe lana qaybsan doonto wax kasta oo baahi ah. maxamed, waa mahadsan tahay maareeyaha degedda Kismaayo, waa mahadsan yahay soo dhaweynta, waa soo eegnay degedda, waxaan madaxweynaha iyo dhammaan madaxda dowladda ku mahad celinayaa shaqada ay ka qabteen degedda, dadaalka loo galay in la furay oo shaqo ay ka socoto yaanayba badnaanin, waa yididiilo ummadda Soomaaliyeed, waxay baahiyo badan ay degeddu qabtaa, ha noqoto in carada laga saaro, maraakiib gudaha uga jirta in laga bixiyo, qalab degeddu inay hesho, in dib u dhis lagu sameeyo. waxaan kaloo indhahayna ku aragnay dowladda federaalka madaxdeedu inay muhiim tahay inaanay xamar ku ekaan dalkoo dhan, inaan dowlad u nahay dalkoo dhan baahidiisa inaan aragno, ummaddeenna inay isugu keenna mid tahay. waa dadaal bilowday,
وادن لقيبسنا إن حنونك وادن كل شقينا إن وادن خصونا ونغندونا وبرتنتي والسلام عليكم ورحمة الله. محمد أحمد ورسمي صومالي نيوز تي في مجال إكس مايو.